waxyaalaha yaab kale waxa kamida inaan soo ogaanay inaan qoraal inaan faylba oolin wax allaale iyo wax raaraac oo dadka la dilay ay u sameeyeen oo yaa la xitaayna jirin si aan fariisateen gudiyada dabcan amnigana waa kamid hayd aan u cid walba kala fariistay silaan yaan la fariistay warqadan markaa xusuustay dabeedna waan soo saaray intaan u gaar u la fariisanay dabeedna warqadii waan u dhiibay warqadii aanoo arkaya saa inta lama kala bixin saa inta loo eegayo miiska la saaray ba anigu dhulka iyadoo taal baan arkayo ay ku joogjoogsanayaan isagii nimankii kale la socday horta sheekh cabdinaasir berigaas wuxuu ka hadlay inuu in somaliland ay ka dambayso dilalka laascaanood sheekha waxaan ognahay inay markaa shireen oo hargeysa lagu shiray bismillahi raxmaan raxiim kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba ku soo dhawaada wareysi gaaro idinkaga imanaya magaalada laascaanood isla markaasna aan ku wareysanayno haddii rabbi idmo sheekh aadan weli sheekh albeledka magaalada laascaanood kamid a culimada gobolka sool iyo deegaankan isla markaasna wax badan usoo joogay gobolkan waxyaabihii ka dhacayay dagaaladii u dambeeyey iyo hadda oo somaliland guud ahaan gobolka laga saarayba sheekh aadan waqtigaagu waa kaa mahadcelinaynaa soo dhowow marka hore sheekh aadan maxaa isku sifayn lahayd haddii lagu dhaho kuma sheekh aadan bismillahi raxmaan raxiim de sheekh aadan waa magacayga intaa unbaan anigu isku sifeeyay waxba ma dhaafiyo insha allah marka anigu magaca aadan welin ayeyday baa ila baxday ayeyan adhiga u raaci jiray markaan yara marka magaca ayeyay ayay bixisay ayeyday darwiishad bay ahayd oo daraawiishta bay qur-aanka ku baratay marka ayeyan la bahaha aaba dhashay marka waan ayeyan la joogi jiray iyadaan adhiga u raaci jiray iyadaa marka aadan weli ila baxday marka magaca iyada ayay bixisay marka anigu intaa ma dhaafiyo aadan weli baa ma idhaha anigu sheekhan haddaan doono ma qoro ma idhaahdo laakiin dadka unbaa sheekh aadan yidhaahda sheekh aadan wax badan aa usoo joogtay waxaa ka mid tahay dadka ku suntan in ay ka hadlaan dadkan dhibtii lagu hayay iyo markas wixii ka jiray shan iyo toban sano somaliland joogtay in badan waxaa laga yaabay inaa joogtay sideed bilood in ka badan oo dadka deegaanka iyo somaliland dagaal dhex mirayay iyo haddaba waa joogtay siday ku dhacday in somaliland ay shan iyo toban sano gobolkan joogay horta somaliland markii hore shacabka puntland bay shacabku la heshiiyeen iyadoo somaliland lafteeda ay dee hunguri ka qabto gobolka oo ciidamo usoo dirdirto laakiin ragga ciidamada usoo dirdirayay ciidamo yaroo iska ciidan beeleedaabay ahaayeen ciidanka marka maxamed ibraahim cigaal madaxweynihii somaliland isagu wuxuu fahamsanaa inuusan wax dagaala kusoo qaadin gobolka waa nin aad u siyaasiya buu ahaa wuxuu samayn jiray ciidamo yaryarna uu ku dhex sameeyey ciidamada arkaa wuxuu ku odhan jiray arrimahan faraha ka qaada dadka ciriirka iyo dhibta ka daaya wixii u taga oo hunguri doonana lacag buu siin jiray marka intaasuu ku waday kadib waxaa markii dambe xaaladii waa tii isbedeshay waa tii marka siyaasadii rag badan oo kale ka dambeeyeen isaga waa tii uu qabsaday ninka la yidhaahdo riyaale marka nin gobolka iyo aada u yaqaan buu ahaayo maaragtay siyaasadaha gobolka iyo oo laascaanood in badan buu kasoo shaqayn jiray oo dee wuxuu ahaa raggii sirdoonka soomaaliya u joogay gobolka marka nin aada u yaqaana kala furfurka dadka iyo siyaasaduhaa kadibna ninkaasaa marka in badan kusoo siqay gobolka inuu hawshan ka fushado kuna yar ciil qabay mar puntland oo gobolka markaasi dhaba u qabsatay ayaa marka isaguna ka dambeeyey in doora haystay waa tii marka dadka kani ay s s c iyo samaysteen markii puntland baxday bixistaa puntland runtii dadweynuhu may abaabulayn oo dadku dees puntland bay isku halaynaya inay dowlad u ahayd marka iyadii marka sahlan bay magaalada uga baxday isaga u baxday si kastaba ha ahaato hadda daba geli mayno marka markii ay baxday shacabka markaa waxaa la damcay in la dagaal geliyo oo dagaalka marka annaga culimo ahaan runtii culimmadu waxay yidhaahdeen somaliland bal waynu fiirinaynaa mar haddaan puntlandna dagaalkii si dhaba u gelin oo uga celin dadka aynu iska fiirino somalilandna dadkana shacabka dagaal yaan la gelinin ballaadhan marka anigu masaajidadaanu ka kacnay oo dadkii waanu la hadalay shacabkii sheekh cabdinaasir iyo culimada kale sheekh maxamed xalike iyo waxaan uga horjoogsanaynay shacabku abaabul dagaal oo dhaba uma abaabulayn marka waxaanu isiri shacabku yay ku jabin iyagaan dagaal isu abaabulin waxaanu ku faraadaynay inaanu macaahidii iyo masaajidadii iyo hayno dhulkii waxbarashada dadkana aanu
magaalada markaa way ciidlowday waa laga kala tagay kadibna een halka markay maraysay Soomaaliland bal aan eegnaanu nimanka magaalada waa ku waday dagaalka ku soo qaaday qabsaday dadku goosadkay ka cararayeen aad uga baqayeen marka waa in rabin marka waxay yiraahdeen goosadkuna dhib keenay maayo Soomaaliland ciidana uma ogola inay go'do saadaraadeed iska daaya hana iska haysteeno aan aragno bal waxay keenan Soomaaliland marka markay meeshi isku yara hubsatay walaa SSC ba samaysantay oo iyag markii runtii halganka waday inay halganka ka dhabeeyaan kadib iyagoo iyagii wali halganki ku jiro wax wadwada laakiin tamar badan aan lahayn laakiin runtii wax badan qabtay ayaa khaatuma dhalatay Soomaaliland iyadoo wali meeshi haysata khaatuma markay dhalatayna khaatumada lafteedii xagga ciidanka lama dhisin oo nidaam ciidan oo adag lama sameeyin raggii markaa hoggaaminayay arintan waxay u arkayeen waa runtii ba si kastaba ha ka noqotay ciidan may sameeyin ciidan adag oo wax iska celin kara oo hubkiisa iyo tababarkiisu nidaamsan yahay oo Soomaaliland u babac dhigi kara may sameeyin dhinac kalena khalad baa ka jirayo de Puntland oo ay la rabay salka in la geliyo baa iyadana la yidhi maaragtay oo dadka ugu dhow dadkan oo hiil iyo hoob ay ka sugayaan bay ahaayeen marka Puntland waa la fogeeyay marka taas waxay noqotay in gobolkii gobol Soomaaliland haysto xagana ka soo xirmay uu noqdo marka meel loo dhaqdhaqaaqo ma leh waxay taasi keentay marka in khaatumadii isku duba dhacday oo dadkii isku raaceen la dhisay oo xagga siyaasadda laga hagaajiyay ciidan aan loo sameynin Puntland laga soo jaro taasi waxay keentay marka in dadkii ay noqdaan dad aan meel ay u dhaqaaqan lahayn oo xayiran arrintii khaatumadu way waa socon waa shaqayn weyday wax badan waa ka shaqayn waayeen haddii waxaa laga soo gaaray magac baa laga soo gaaray iyo calan runtii labadaasuna faa'iido weyn bay ahaayeen calanka heegal siyaasadooda fiican bay ahaayeen dadkan markiiba marka hadda Soomaaliland lagu kacay dhe calankii way la soo baxeen iyo magacii wax la adeegsadaa markiiba la helayo aan meel laga doondoono runtii waa arrimaha aad iyo aad dadka u caawiyo dadka qaar badan ay fahmin baa meesha ku jira kadib Soomaaliland markay gobolkii isku hubsatay waxaa bilaabmay dilka hoose oo dadka la leenayo waxaa bilaabmay dadka oo aan wax weyn laga soo qaadaynin in lala kulmo ama la hagaajiyo ama wax loo qabto ama shaqooyin lala raadiyo ama wax weyn inaan loo arkin oo dadka la iska macna tiro waxa weeye halkaas la bilaabay kadibna sheekadii waxay markaa ku bilaabantay in dilkii socdo hal doorkii la dilayo Sheikh Aadan waxa tiri dilka bilowday dilka in Soomaaliland ay waday marar badan waxa ka hadashay culimo siyaasiyiin ma cadeyn u heshay walaan dilka ninkii meesha haystay oo marka wax la dilo aan xitaa dilkii laga hadli maayo dowlad ahaan looga hadli maayo qof kasto muhiim ah dil la dilo waxa weeye tacsi ahaan looga hadli maayo waxa kale oo jiraysa in dad qof dad baa la iska qabsanaya marka muddo la hayaa loo oranayo waxba waa lagu waayayo cid baanu haynaa marka hore loo oranayso dadku u qaboobo marka la yiraahdo dadku waa haynaa xaaladii baan ku daba jirnaa hadhow marka waxba laga soo halkaas lagu dhaafaya maanta dambe loo oranayo dadku waxba lagu waayayo la iska soo deynay dadka marka saasi dhacdo wax horumar ah oo kale oo lama sameynayo in amniga la sii adkeeyo xaaladii amniga wax laga bedelo magaaladii xitaa la yiraahdo idinku ismaamul oo cid sameeya oo aanu ka warhayno xitaa marar ay dowladda hoose iyo maayirka ay yiraahdeen aynu howlahan qabanno lagu yiri ciidan hubaysan haddii magaalada dhexdeeda lagu sameeyo oo aan dowladdu ogeyn waxa weeye hadho anaga soo dhibno ma geysan karo marka macniga waxa kale oo jiraya dilka laas aanood ka socda iyaga haysta inuu caynaba ka socon waayo caynaba naba tahay laas aanoodna ay ka taagan tahay dil iyagii marka halka waxa ka soo baxay dadku inay yiraahdaan iyaga wax dila waxyaalaha khatarta ah waxa ka mid ah dadku inay xitaa booliskii way dhacday intaas soo jeer khatar aan aragnay oo nidi dad caawa aanu ka shakinay baanu aragnay aan booliska aanu sheegno dadku qof waliba yiri aanu booliska waxba u sheegi maayo markay dadku noo soo sheegeen waayo de boolisku waxba ii soo qaban maayaan dadkan hadhow waa laygu dirayaano hadhow waxa loo oranayaa waana lay dabagelaya marka waxba u sheegi maayo marka dadkii waxaa dhacday inay marka u arkaan in meeshiiba iyagu ay la shaqeynayaan hawsha wadan dabcanna laba mid uu weeye ima Soomaaliland in cid magaalada wax ku dilaysa iyaguna ay wax ku dilayaan ay wax isla ogyihiin oo ay isku shaqeysanayaan oo ay isleeyihiin dadka ha taabaninayaan tiinu fashilmine yeyna iyagu waxba wadaan labada mid uu weeye oo marka waayo waxaa dhici lahayd in dadka xataa haddii qof ay qabtaan dhowr qof baa fal ku cadaaday falkii dadka ku cadaaday waxa weeye
iyagu waxa weeye dadka u soo bandhigi maaya oo qofka ka hadlin maaya waxaan markaa loo fahmay inay sira kale ku qarinayaan meesha isleeyhiyaan dadkan ay wax isku ogihiin ay qabteen dadka dilka lagu qabtay waxyaalaha khatarta ah ay ka mid tahay oo aanu aad u fahmin dadku aad u fahmeen marka anagu dadku waxay u garteen inay dilkaasi inuu iyaga yahay marka dadku kacaana cid baa imanaysa oo kacdoonkii kan ka horreeyay dee saas oo kale way yimaadeen markay arkeen waxaan ka warhaynaa inay madaxtooyada ku shireen oo la yidhi uu bixiyiri waxaan soo aadaya allah sacanood inay kaahiyiin anigaa ku filan doorkana aniga ha laygu eego marka waxay sameeyeen dadkii kala furfuraan isku xidhnaa oo la kala diro horeyna waan uga sheekeeyey marka doorka dadku markay un kacaan baa la imanayaa marka laakiin inta kale dhaqdhaqaaq ma jiro qofkii dila waxba laga soo la dila laga soo qaadi maayo waxba laga hadli maayo cadaadis la saari maayo booliskii iyo ciddii maamulka haysay waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a inaan soo ogaanay inaan qoraalba inaan faylba oolin wax allaale iyo wax raarraac oo dadkaa la dilay ay u sameeyeen oo yaallaxta inayan jirin si aan dokumentiba loo helin iyo qoraallo taasaa iyaduna ka mid ahayd marna ma kala fadhiisateen guddiyada dabcan amnigana waa ka mid ahayd anigu cid walba waa kala fadhiistay siilaanyaan la fadhiistay axmed maxamed siilaanyo waraaq baan u dhiibay marka anagoo dhowr nina anigoo weliba markaan dhibaatadii gobolka ka jirtay u sheegay waan indhaha ilma iga tim wallaahi warqadii lama akhriyay anoo arkay hoosu tuur ninkii la fadhiyay laba nin baa la joogay warqadii aan u dhiibay afar nin baanu ahayno warqadda anaa dhiibay marka warqadda markaan u dhiibay waxaan islaa way akhriyayaan anoo arkay miiskay saarayd hoos baa loo tuuro iyadoo lagu joogjoogsanayaan arkay warqadii waxyaalahan aad somalilan ugu nacay oo aan arkay inaanay dadkan muraadba kala hayno waxba u arkaynin bay ka mid tahay afar nin baanu ugu tagnay afartayada nin culimaanu ahayn culimada iyada waxaanu ka qayb galay culimadoo la yidhi hala isugu yimaado afurada ramadaanta baa afurada loo sameeyey ramadaanta baan tagnay hargeysa taanu laascaanood ka tagnay dabcan marka warqad marka qoran warqad baan marka wadnay warqada anaa siday warqada warqada marka anigu isagaan la sugayo xitaa cid xataa wadaadada ila socda ay lama ogeyn warqada umaan sii sheegin laakiin warqada iyadoo meel baan iskaga sidan jiray inaa warqadaa maruun u dhiibo warqadaasoo gobolka iyo dhibta ka jirtay ahayd marka anoo warqadii isla talow mays heli doontaan waayo anigu madaxweyneyaasha ma doon doonto ma aado ayaanu meesha tagnay markaanu tagnay oo afuradii culimmadu ay iyo shirkii culimmadu isugu timi aanu ka qayb galay baan warqadan markaa xusuustay dabeedna waan soo saaray intaanu gaar ula fadhiisanay dabeedna warqadii waan u dhiibay warqadii anoo arkaya saa inta lama kala bixin saa inta loo eegayo miiska la saaray ba anigu dhulka iyadoo taal baan arkayo ay ku joogjoogsanayaan isagii iyo nimankii kale la socday markaasaan waxaan go'aansaday inaanan hawl gobolka ku saabsan nimanka madaxda kala hadlin intii dambe way jirtay marar aanu is araaragnay nimanka gobolka jooga iyo niman wasiira ah oo yimi oo waxaa ka mid ah horey baan u sheegay cabdirasaaq khaliif waxa weeye guddoomiyihii golaha dhexe golahooda marka baarlamaanka ahna marka ninkaas cabdirasaaq iyadoo dilalka hore markay bilaabmeen buu noo yimi dabcan waan sheegay baan u malaynayaa in si gaara oo isagu gobolka dani uga haysay sidaa haddeerba dantu uga hayso marka waxberigaa wuxuu nagu yidhi markaanu dilalka kala hadalay dhowr dil quraa dhacay marka labo meelahaasaan u malayn waxaa la dilay suxufi iyo sale baan dheere marka wuu noo yimi waanu kala hadalay wuxuu nagu yidhi qoladiina wadaadada aman magaalada idinku wareejinaya magaalada iga qabsada oo idinku idinka dadka idinka ugu waroon oo magaalada wax ka qaban kara aanna amniga idinku wareejiyo marka magaalada inteeda badan aan idinku wareejiyo iga qabsada maxkamadaha iyo booliska oo baadhitaanka xaggiisa aan rabo in wax laga qabto gobolka waxba igala wareego marka xoogaha wadaadadu shaki badan bay yara qabeen oo somalilan ka qabeen marka waa lays eegay anugu markii runtii waxaan ku yihi waraynu ka aqbal laakiin waa layga diiday oo waxaan rabay markaa bal dadka kan inaan bal waxaan dilkan iyo waxaan inuu joogsado oo aan dadka la dhibaatayn kadibna sidii buu cabdisaaq naga tagay wuxuu yidhi marka haddii dadkiina waa wanaagsani aad diiddaan inaan wax idiin dhiibno dadka xunxun baanu u dhiibanaynaaya anaga ha nicina oo ha odhanina dad xun baa wax loo dhiibay markaa sidii baanu ku kala tagnay anagaan waxba ka qaadin marka anigu waxyaalaha dhibta gaarka ahee aan la qaylin jiray waxaa ka mid a anigu waxaan usoo joogay aad waxaan uga nixi jiray dadka caruuraha yaryareed lagu hordilayo aabahood mid guriga hortiisa kusoo dhacaya isagoo mayda
mid isagoo guriga agtiisa lagu dilay intaas qof baa dhacday albaabka gurigooda lagu dilay waxa kamida caruurti iyagoo oo qaar kood caruurti guriga laga qixiyay magaaladii markay qeylado iyo hintoodi loo taagway marka waxyaalaha aad iyo aad aniga ii dhanqi jiray taasa kamida ahayd ugu badan oo ilmihi yaraayo markasta marka aad u tagto naxdin badan kugu dhacayso adiga laftaadu qofkii dhintay kaaga naxdin badnaadaysa ilmaha yaraa dhibta haysata marka waxyaalahan aad ugu adkaysan waayay taasa kamida waxa kaloo kamida gobolkii oo matalan go'doon ku jira oo hay-adihii loo soo dayna waxa kaloo kamida dee soomaalida waxay yidhaahdaan qabuuruhu way isku hinaansaan marka waxaan uga jeedaa caynaba intaa noo jirta hay-adaha iyo wixii ka yimaada xagga waqooyi caynaba lagu joojiya lagu hakiya dadkana waxaa lagu yidhahdaa meeshani waa meel aan nabad ahayn marka waxyaalaha aada noo dhibay oo xataa qofkii yidhahda meeshu waa nabad waa la dili jiray oo waxaa ka mid ah cabdirasaaq cardoofe waxaa ka mid a nin aflahaar waxaa ka mid a ninkii yidhahda magaaladu waa nabad maxay hay-aduhu iman waayeen waka waa la dili jiray dadkiina markay arkeen daynayaan nabadna haysan faa'iido kalena meesha jirin gobolladii kale oo deriska la ahaa iyo kuwii galbeedkaba ay soo arkayaan oo marka caynabo la marayo qofku u dareemayo inuu nabad galay garowe markuu marayaan nabad galay dadkii waxay leeyihiin war annaga dee maxaa waxa nagu aqxaqsaday dhibaatadan iyo waxaana haysta maxay tahay marka halkaasay ka bilaabeen dadku inay kacdoonkii xoog yeesho waxaa jiray dhacdooyin waaweyn waxaan kasoo qaadan karnaa inkastoo in laascaanood ka dhaceen haddana sheekh weynaa relasaan sheekh cabdinaasir oo kale guddigii baadhisa ka mid ah maxaa ku ogaateen isaga sheekh cabdinaasir deerdilkiisa waxyaalaha ilaahay u naxariistay aanu ku eedaynayno inay horta sheekh cabdinaasir berigaas wuxuu ka hadlay inuu in somalilan ay ka dambayso dilalka laascaanood maalintaa kacdoonku bilaabmay oo masaajidada aanu ka hadalnay oo sheekhu yidhi markaa wax kale qaban kari mayna aan hadallo ba haddeer maanta wax kale ma qaban karin waynu horta hadlaynaa dadka aynu u sheegno dhibaatada haysata intaanu shirnay ayaa waxaa dhacday sheekha waxaan ognahay inay markaa shireen oo hargeysa lagu shiray baarlamaanka iyo wasiirada iyo madaxdoodii oo dhamma inay shirtay guriga madaxtooyada ay ku shireen marka inay yidhaahdeen nin korneylaho wadaadoho dadkuba ay wuxuu yidhaahdo dhan wada yeelayaan baa hadlay xaaladuna khatar bay ku jirtaa biixi laftiisaa yidhi marka dambaa warka naloo soo sheegay xataa iyagaan soo tegin markay shirka galeen kadib baa naloo soo sheegay marka waxaan rabnaa in wuxuu yidhi marka anaa meeshii tegaya xaaladuna waa khatar niman wadaadaaho aan lacag inaga rabin oo dadka inu wax siin jirnay lacagta qaadan jiray ahayn markaa sheekhii dee markii uu tegay kadibna xaggaasaa lagu dilay marka waxyaalana waanu yarehe raadad badanna waa lahayaa baa laleeyahay dad badan baa waxay leeyihiin anigu waa tegay kismaayo markaanu barnaamijka baadhinay kolley dad baa anigu dee baadhitaan dowladeed ma baadhina waa xun baanu iska xuuraan kolley aniga waxaa noo soo baxday somalilan inay ku faraxday markii sheekhu ka baxay halkan oo tegay xaggaa inuu markaa meel cidlaa dee ugu baxay ay ka faa'iidaysan karaan laakiin ciddii baadhay kolley dee dowladda federaalkaabaa jirta waxaa jira lafteeda waxaa weeye dowladda jubbaland dowlad goboleedka jubbaland lafteeda oo dhacadu ka dhacda aanu la kulannay oo kun yidhi arrinta waa inaad baadhaan marka inkastoo aan annaga baadhis naloo soo gudbiyey weli jirin laakiin dabagallo aanu samaynay waxa weeye waxaa laleeyahay waxay dabada la gashay somalilan guddigii baa ka mid ahayd kusoday saddexda bal intii aad 8 bilood halganka ku jirteen bal nooga waran caqabadaha iyo wixii aad ka barateen wala anagu dee horta halganka waxaanu ka bilownay meel sagxadda ahoo somalilan meesha haysato marka annaka laftayadu dadku sidan ay wax isugu dubadhaceen aada ma aanu filaynin inay saa noqon doonto baqdin baan ugu jirta waxaanu islahayn dadkan intaasu barnaamijka horey soo qabteen baa la burburiyey tolow wax ma qaban kartaan laakiin waxaanu go'aansanay inaanaan u biqine aanu arrintan dhaqaajinno de markaasuu dadkiioo intay milmeen wada buuxa oo diyaara baanu helnay marka waxaanu uga faa'iidaynay kacdoonkoodii waxaanu go'aansanay kacdoonka inaan uga faa'iidayno intiibaa ilaahay noo hirgeliyey somalilandna ilaahay wuxuu ka indhatiray inay maalintii aanu go'aanka u dhiibnay ka baxa meesha ku nidhi hadday ka bixi lahaayeen annagana halganka iyagu waa burburi lahaa dagaal dhicin oo dadku dhiiggoodii aragay meesha iskaga baxaan meesha waxaa ka soo bixi lahayd in wixiiba iska qaboobaan somalilan marka iyadiibaa dadkii waxay ku bilowday cadaadis iyo caburis iyo hala soo xidhxidho hala qaqabto waxaa kaloo ku xigay maalintii aanu soo saarnay go'aankii ahaa in maamul la dhiso somalilanna baxdo 6 February
ما لي تلفت إذا ددتك إسكت دين لهين وحن وشيق لهين لكن واحد عضي وحنا ضد الإنسان هني منك ددتك الليني ددتك الرسالة تلد عيد الشيكياش با وحكم إذا هذا اللذ يغار للضوبة يقوله مركي دي يقول أركان بي فريزنا يعني لدع حبض مركي سيدا إلى هذين محاصر بحي إذا ما دي حتى يجا أها سؤال اللي أنت وش غيني مركي ددتك يدي ميدي داو على سيدا أركان بعيدا كدقالك قصابة ده هذا كلا بعيد حدا يهلك أنت كقصابة لعبين بي وحي عيرين يعني لا يضردر وحلا يلا غبورها يبورت سيد كشجدو ما إيه يعني من دهن كوه يبرك عيريني قد تجينا مرة ما يسكت ضيين ما إذا الله سوا هذا لين وحكى الفرفرة أما أنا قد تجي وأنا الفرفرة كاسوا أشرها ووالس الله سوا هذا ووالس بايع العقبة اللي سوش يا جد ورجع قارب بقول كم لقوا بايع قارب هولا كستي سهرة يلقوا بايع أنا كم يدبانها لكن دافين ما يهلك لكن أنا كمر كاس أنا كهذا ليه نك يلا سوا رجع يلا يسوا دري رجلاس عنو دم بايع هير وحاليقولي لكن ودقالك كسر هي بقولك وكم على يقول بايع يعني لكن ما عندك دقالك إنه حنقولي أنا هذا هنتي أم بهنية هالكاسن كتشو شيء باش خلوا حكم إذا أنا نقولي أنا كوش الرويني هذا روح حكم إذا نقول دي صدق صدق كها أيا كتلين تكشره حبدي وكشرته هذا كل عام نقولي هي ما نكعرني إنت أنا كسر هذا حبضه إميل المدفع أنا كسر دعي dabeedna xabadihi wiftada ahaa ay soo dhacayba anagoo fadhina hudheelka dhexdiisii daarad gudigayay ku shireen bay nin kamid xabadii ku dhacday bawdada ma uu garan in xabadu shanqad ma lahayn albaabka ka soo distay waxaana xabad soo daashay qoriyaha gawaarida la saara dabeedna hada bawdaday fadhida hadii aanu leenahay isaguna wuxuu iska saari maayo ila halgan ku mira dhalo shacabka waxay noo keenayeen rasaaso maareystay ay guriyaha ku haysteen oo qaar ka dawladda Soomaaliya ugu dambeysay وأنت إذا عندنا نقاله إن أنا يفسدان ربينا إسكها يستي رصاصي بين نوكي أنا يوم مركل الفرو رصاص تام ما رأي ستي بان حق إني وحكى للمهين مركل مال ما هالصق اللي بعته ده نهاي ستي بكم إذا هيد وحكى له كم إذا نشيك يا شاعيري أنا مو يعني إن قاري وينو حب ده كده يا بتشوجين سديد بلاد وتشوكت لاس أنا دين بدك كمان سديد بلاد أنا سديد بلاد وحن كبر حي إن وح تبنها بين ملا حسن ملاين يا ضد كي مركل ساس أوه بيرا يو ساس أوه حاسو إن سمال هذا قبر كسر أرتد ده سمالي لأنه واحد زنفهمين هوب كميشي يالي لا يسوك يعني غير كستابة وحي سيري وحي هايستي هوب بوسيست أنا أدبان أنا قوي يابا وحي يالهن لي يابا عقلي قوي سن يعني لي هاي دادكي ميشا عيدا كحكومة يداد وعالم بايا هاي عيدا تدبا كيلو متر بلع انتو كتشي لا تحي لير كان اللبي يطبا كيلو متر انتو قبل مقالة كتشوغي يا قيقار كيدو انتا سي قياس كاهي مركا عيدا كانتا تشوغا وحكومة رسنا دور يلا باتن فردي وعيدنا waxaan la yaabanahay marka ciidankaas oo mar walba waliba jabayay markuu weerar soo qaado oo weerarka ka qoostay inuu magaalada wax ka qabsado ama weerarka hore marka sameeyay in ila 22 fadhina ay ku meersan yihiin waxaan macquul ahayn in oo dadka uu ku jiraana dadkii uu la dagaalamay guriyahooda duminaya leenayay yahay inuu ku sii jiro aqliga ka keenay baan aqli ahayn baan anigu leeyahay een hadii kale ciidanka la rabeen la jabiyo jihada yar ee ay markii dambe u yaaceen isku jireen baa u banaanay marka aqaliga markay saraakiishu arintan qiyaaseen waxay ku tilmaameen anuu waan fadhiyaa goobta ragii dooda la galay oo xitaa wax weydiinayaan kamid aha waliba dood dheer baan la gal waxay nagu yiraahdeen 3 saacadood baan dagaalka ku soo afjareen sidii bayna ugu suura gashay Soomaalidu waxay weydiinayaan goobta aad maxaa loo gali waynta haddana markii la soo arkay meel banaanay noqotay waxay ku gadaamnaa een goobta aad buuraha magaalada ka sokeeya bayniman ku xagga shishay in badan oo kamid ka jiray maraagana bundo weyn iyo tog iyo buura yar baa isu saaraan laakiin arintan horta Ilaahay baa wateey dadku ma fahamsana marka la ilaado caawo weerar hal qaadaba wuxuun baa dib u dhigay habeenada qaar kood ciidamada ay ilaawo dagaalka gali karimayn arinta yaab kale waxay noqotay waxan Ilaahay baa wato mar walba dib u dhigay meesha waxa ka soo socday in ciidanka Soomaaliland ku jilco weerarkan faraha badan ee uu sanatiijada ka keenay magalana ku qabsanay mar walba wana sahayda soo kordheysa Ilaahay badiyo marka dambana ciidankii oo moral jabay oo jilcay oo aan xabadan u adkaysan karayn oo dadkani ay xabada ku wareeray oo markii walba sidii wax looga dilay markay weerar soo qaadaan ba u jabayeen in marka ciidankii Ilaahay subhanahu wa ta'ala maalintan uu Ilaahay qadaray saraakiishuna ku qancsanaa inay 3 saacadood dagaalka ku afjarayaan iyaga afkooda ay qoladaas fariin u dirimaayo la sheego waxaan oran lahaa armaysan dadka qofka ku dilaya qofka dilaysa ee weerartay la dagaalamaysa
وين أتكون حساب تدينه يسنوك ديلك إنه أتكون حساب تدينه كديلك رئيس مركا هذا استدعاء هذا أديك أم بديلي هذا نكون عن عينه كديلك رأ وحكينا ساين هذا وحكي كور دعوة الغادم ويد مركا إن مدد كم بع مركا دي جود وحوا هذا عن معنا كفر دين دي جود إن مدد كم دت كلاينا يا با وحيو أركي إن دت كلاينا يعني إنه حول إسكي يعني يو حساب تمن مدد كم حساب تهلك بنك خلد نتيم فهم لا محا لا غير لنا يا هدي dad ka saal loo leeyney guriyooda lagu duqeynay wax lagu dilay la garanay aan loo aabayeelin guri walba ay ku dhacaysay waxa weeye in aniga hadda sayirtayda gurigeeyga ee hurdadiisa xaafadan markii hore isii u qaxo ka yar fog magaalada oo xagga xigta waxa sariirtayda ku soo dhacday markaas ay qolkii hurdada madfac ku soo dhacayo dadonta way idin sawiri karaa ee madficii ku soo dhacay ba goostay banaankana way ku dhacday san waa ka soo carar guri kale oo wiilan dhaliyay yahay ma nu soo caray sariirtay ku soo dul dhacday mid kale qolka hurdadana mid yar oo hurda qolka waxa la leeyahay hurdada ka ku xiga ana waxa ki yaraa isagoo hurday dhakadiisa ku soo dhacday iyadoo qabowday gidaaradiisana waa ku taala marka ninka saa ii garaacaya ee aan cidii dhaafaynin in marka inuu ku qanci waayo khasaaraha ku dhacay oo garaysan waayo waa aqal xumo ما أنك أو حنلو أركي إن ضد أنت اللي دلو إلا إذا كنت تمنكره أو إن اللي دلو عن حق بقوله إن وحوي إن اللي داعي عن حق بقوله هينو إن اللي دلو عن حقه مساع سافر صنادو ما أفهمين الله هدير وحلاقة برورنا يلاقة غيلنا يلاقة دين لأيه مركا إن شاء الله إن ضد كأس سي وحنكون دردار ميا ها قبل أس سي وحنكون دردار ميا قوشن هرت إلهي بابحي إن إله سبحانه وتعالى من لماذا سيدن كسي من نمضى يوحي سقورك يسكو حدنان تهلا إلالي إن بلشادة أسو قرمتي ولا لهود أسو هيلية قرب تاغن وإس الاسسي وحوك الدوبي ماي يغن وحان ليا إن شاء الله تعالى حرمدو ذي حق دوركو ذي حشوتكو ذي حلا سي وحان ليا إن شاء الله حبادة هلا تشوتيو هلا قو بدشو ستود إلهي عبادة إيا خير وحي حون ودان هلا لاد دقالمو وما تيه هاي الشيخ آدولي شيخ البلد كان مقال الله سبحانه ونوغو ورمي ina yibbadan ku saabsan dagaaladii halkan ka dhacay inta aan ku kulmi doono wareysiga kan xiga waan ugu maxamed salaxiin leh nabadiin